halkan waxa la fadhiya imaamka weyn khatiibka ninka waqtigiisa badan siiyay in la taakuleeyo dad badan oo gudaha iyo banaankaba ku dhiban imaamkeena Sheikh Cabdiraxmaan Jibriil ayaan ku soo dhaweynayaa magrafoonka oo aayaadka quraanka in kulankani ilaahay ka dhiga mid barakeysan gabadhan walaasheena ee loo caleemasaaray inay jaaliyadda hoggaamisana bifadli alqur'aani in ilaahay u fududeeyo waxaan magrafoon ku soo dhaweynaynaa Sheikh Cabdiraxmaan Jibriil السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم ولا لها اسكوغي ميت ولا شين إلهي أبركيو حلك أي قادينا إلهي أفضوديو وحا خيرك وإلهي نأمري إلهي سبحانه وتعالى نأمرينا كو كردق ما إلهي نغدقو كلن كم بركيسا أو خير بذن أو رنتي ولا شين انت أنقاني خيرك يواناق أي كشقين جرتي دادك يسكو كيني جرتي وح واناكسا أيان كنا قلنا هدنا وحان إلهي أقبرينا إن إن شاء الله تعالى حل كان أي قادي إلهي سبحانه وتعالى حل إلهي أرال لكان نقضه هولها أي قواني سنة هولا إلهي سبحانه وتعالى لأنه الدون كوان كتغينا هذه الحياة الدنيا متاعها قليل وحير أيال الجوغة انتدد أتقانين دنتين انتدد أو حافدًا خاصة هارلستن حافدًا دد بذن أيام ماركتي قبر يلقي والقبر إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النار أو كما قال حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم فلذلك وحان اسكوانينينا تقوى إلهي سبحانه وتعالى إن لقد رقم كتابك إلهي إيسن نديس
la is xasuusiya daa'iman wa abadan meel kasta oo aan joogno annaga waxaan ku noolahay dhulka uu ilaahay abuuray iyo samada uu ilaahay abuuray dhexdeedaan ku noolahay marka waxaa waajib nagu ah inaan adeecno allah subxaanahu wa tacaala atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum dadka amarka hayana in la raaco waa shay muhima waa marka ay maaragta insha allah amarka wanaagsan ku amraan khayrka ay ka sameeyaan mujtamaca ay maaragtay sameeyaan marka dowrka hooyadu waa dowr aad iyo aad u qiimo badan liannahu hooyo la-aan annaga waxba ma nihin raggan aad arkaysiin oo dhan hooyo ayaa soo korisay almar'atu aw alummu hiya nisfu almujtamac baa la yidhi waa yacnii haddayna uga badnayn nisfiga haddayna uga badnayn hooyadu iyo maaragtay dowrka haweenku wax weyan waa dowrka ugu weyn markasta markaad iskuulka tagtid waxaad arkaysaa hooyada oo caruurta ka soo qaadaysa hooyaa geynaysa hooyaa keenaysa hooyaa wax kasta samaynaysa maanta hooyadu marka waa mujtamaca ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la daryeelo la daryeelo la maaragtay la waaniyo hadday wax yar qaldamaan qaladka loo sheego haddii maanta ilaahay ha barakeeyo walaasheen ay wax yar aad ka aragtaan waad u imanaysaa waad u naseexaynaysaa laakiin naseexadu maxay tahay dadka hortooda ma aha inaad timaadid oo dhahdid saasaas ilaahay ha barakeeyo xilka ay qaadayna ilaahay u fududeeyo waxaa khayrka uu ilaahayna amray ilaahay subxaanahu wa tacaalaana amrayna kuwa ku dhaqma ilaahay naga dhigo kulankan barakaysan oo khayr badan oo runtii walaasheen intaan naqaanay khayrka iyo wanaagga ayay ka shaqayn jirtay dadka iyo isku keeni jirtay wax wanaagsan ayaan ku naqaanaa haddana waxaan ilaahay uga baryaynaa in insha allahu tacaalaa xilkan ay qaaday ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xil ilaahay uu raalli ka noqdo hawlaha ay qabanaysana hawla ilaahay subxaanahu wa tacaala liannahu adduunkan waan ka tegaynaa hadihi alxayaatu dunyaa mataacuhaa qaliil wax yar ayaa la joogaa intee dad aad taqaaniin dhinteen intee dad oo xaafaddan khaasatan haarlistan xaafaddan dad badan ayaa maaragtay qabriga la geeyey walqabru imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufari nnaar aw kama qaala xabiibuna muxammadun sala allahu calayhi wasalam falidaalika waxaan isku waaninaynaa taqwada ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu dhaqmo kitaabka ilaahay iyo sunnadiisa la isxasuusiya daa'iman wa abadan meel kasta oo aan joogno annaga waxaan ku noolahay dhulka uu ilaahay abuuray iyo samada uu ilaahay abuuray dhexdeedaan ku noolahay marka waxaa waajib nagu ah inaan adeecno allah subxaanahu wa tacaala atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum dadka amarka hayana in la raaco waa shay muhima waa marka ay maaragta insha allah amarka wanaagsan ku amraan khayrka ay ka sameeyaan mujtamaca ay maaragtay sameeyaan marka dowrka hooyadu waa dowr aad iyo aad u qiimo badan liannahu hooyo la-aan annaga waxba ma nihin raggan aad arkaysiin oo dhan hooyo ayaa soo korisay almar'atu aw alummu hiya nisfu almujtamac baa la yidhi waa yacnii haddayna uga badnayn nisfiga haddayna uga badnayn hooyadu iyo maaragtay dowrka haweenku wax weyan waa dowrka ugu weyn markasta markaad iskuulka tagtid waxaad arkaysaa hooyada oo caruurta ka soo qaadaysa hooyaa geynaysa hooyaa keenaysa hooyaa wax kasta samaynaysa maanta hooyadu marka waa mujtamaca ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la daryeelo la daryeelo la maaragtay la waaniyo hadday wax yar qaldamaan qaladka loo sheego haddii maanta ilaahay ha barakeeyo walaasheen ay wax yar aad ka aragtaan waad u imanaysaa waad u naseexaynaysaa laakiin naseexadu maxay tahay dadka hortooda ma aha inaad timaadid oo dhahdid saasaa samaysay aad ma aha waxaa loo baahan yahay